shirka madasha musharaxiinta madaxilka madaxweyne ee 2022 oo galay maanta maalintii 4aad runtii waxaan jecelahay inaan xogay idinka siiyo xog ama warbixina ifantiski dhacay ilaa shalay waxa weeye shirku waxa uu ku mashquulsanaa inuu la kulmo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan sidaynu ka warqabno kulamo badan waxaa loo qabtay culimada waxaa loo qabtay civil society-ga waxaa loo qabtay dhalinyarada oo shirku ugu dambeeyay waxaa runtii u ahaa kii dhalinyarada waxaa laakiin xalay fiidkii shirka runtii iyaguna soo gaaray oo noo yimi oo aan la kulanay guddoonka golaha shacabka waxaan jecelahay inaan si gaara aan u sheego siday u soo maxay tahay aqbaleen invitation-kii aan u dirnay oo ay noola shirgareeyeen oo aan ugu sharaxnay xaaladda dalku u marayo iyo konseenka laga qabo inay dalka ka dhacdo doorasho xor oo xalaala oo daahfuran waxaan jecelahay inaan xuso guddoonku arrintaasi inuu si fiican u dhageystay iyaga laftooduna ay cabbireen dareen midkaasi la mid ah inay runtii cabbireen inaan sheego ayaan jecelahay waa consultation sii socon doona oo mar labaadna la isku laaban doono ifantiska maanta dhacay baan jecelahay waxoogay inaan runtii wax idinka tilmaamo kulamada maanta dhacay waxaa ka mid a kulan lala yeeshay culummada qaybtii harsanayd oo khaasatan culummada ahlusunna waljamaaca waxaa runtii laga wada hadlay sida loogu baahan yahay in laga wada shaqeeyo wacyigelinta amniga iyo nabadgelyada si dalka waqtiga doorashada oo ay ah daa'iman waqti xanaf leh in laga wada qayb qaato inay dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo dhexdhexaad ah waxay culummadu ku dheeraadeen iyagoo diinta ku xeel dheer in qofka qaadiga ah ee doonaya inuu dadka kale xukumo haddii uu qofka xukunka usoo doonto wax ka tawdo in qaadigaasi laga leexinayo sidaa darteed waa inay noqoto doorashadu guddiyada iyo dadka maamulaya dad u dhexa dadka inay noqdaan ayay runtii ay ku dheeraadeen culummadu waxaa kale oo maanta aan la kulannay haweenka Soomaaliyeed oo ay hormood ka ahaayeen hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo hableheenii oo runtii iyaga laftooda muujinayay dareenka waddanka ka jira ee ka dhalan kara haddii ay noqoto doorashadu mid aan si saxa loo maamulin waxay soo jeediyeen oo u soo jeediyeen musharaxiintu inay ka qayb qaataan doorashadaasi inay ku dhacdo si hufnaan ah oo wada ogol ah sidoo kalena dowladda ayay baaq noocaas oo kale ay runtii u direen waxaa jira kulan aan la yeelanay guddoonka aqalka sare oo iyaga laftooduna qayb ka ahaa dadka kulamada maanta lala kulmayay guddoonku waxa uu cabbiray mid la mid a guddoonkii golaha shacabku warkii runtii ay sheegeen iyo konseenkii ay muujiyeen iyaga oo ka wakiila senatariska dalka iyagoo ka wakiila kulankaasina runtii wuxuu u dhacay si wanaagsan ayaa runtii uu ku soo dhammaaday waxaanu galabta shantii galabnimo aanu shir dheer la galay international community ama beesha caalamka qolooyinka loo yaqaano sigis balas oo runtii ay ku jiraan wakiilada wakiilka qaramada midoobay wakiilka maxuu african unionka ambasadariska kale ee faraha badan oo runtii soomaaliya u qaybsanayaasha ka ah ayaa dhammaantood ka wada qayb galay shirka shirkaas wuxuu ku dhacay aaladda layska arko ee zoomka waxaana laysku weydaarsaday sida loogu baahan yahay in lagu soo dabaalo dalka doorasho wada ogol ah waxaanu annagu ka musharaxiin ahaan aan u bandhignay konseenka aanu ka qabno doorashada iyo hufnaanta loo baahan yahay iyo guddiyada sida loo maamulayo iyo borosaska wixii ka qaldamay iyaguna waxa ay nala sheegeen waxay noo sheegeen inay jiraan konseenadaasi oo ay nagala shaqayn doonaan sidii xal waara runtii arrintaa looga gaadhi lahaa dalkana ay uga dhici lahayd doorasho waqtigeedu ku dhacda oo aan haba yaraatay dib u dhac aanu ku imanin waxa kaloo aanu la kulannay oo dadkii maanta aan la kulannay ka mid a elderiska ama odayaasha dhaqanka khaasatan south west odayaasha ka soo jeeda oo iyaga laftooduna sidoo kale noo cabbiray dareenka ay ka qabaan in dalka ay ka dhacdo doorasho nabadgelyo ku dhacda waxaanu sidoo kale caawa aan wada tashi runtii aan ugu yeernay khabiir ka mid a khabiirada soomaaliyeed waa professor maxamed cusmaan jawaari guddoomiyihii hore ee baarlamaanka soomaaliya oo xogogaal u ah doorashadii 16-kii sidee ku dhacday isaguna runtii caawa waxa uu nala sheergareeyey ama uu nala wadaagay fikirka uu ka qabo sidii doorashadana ay ugu dhici lahayd doorasho wanaagsan
shirku waa socdaa kulamada bari ayaa laga yaabaa inaanu shirka soo gabagabayno waxa jiri doona consultation iyo dabagal ilaa ay doorashadu ay runtii ku dhacdo si hufnaan ah oo wada ogol ah oo transparency ah oo maasantiin